daawadayaal waxaan ku sugannahay xarunta laga maamulo gobolka maroodijeex taasi oo ah loo yaqaano xarunta gobolka badhasaabka haddaba waxaa halkan yimid maanta ardayda shaqo qaran kuwaasi oo ay kula hadlayeen wasiirka arimaha gudaha maxamed kaahin axmed badhasaabka gobolka maroodijeex badrasaabka xigeenka iyo weliba carbiska shaqo qaran haddaba halkan waxaa ardaydu ay tegayeen goobtii suuqa waaheen ee dabku ka kacay koodii bishan taasi oo ardaydu halkaasi ay rabaan inay ka qayb qaataan ardaydii shaqa qaran dacfaddii koowaad tii labaad tii saddexaad bay ka kooban yihiin inkastana tiradoodi dhammaystirnayd boqol arday baa halkan jooga iyo googgo mudane wasiir waxay diyaaru yihiin ardaydani inay ka qayb galaan nadiifinta suuqa waaheen ka gobol ahaan waxa weeyaan abaabulkan annagaa soo samaynay maadaama ay yihiin ardaydii gobolka maroodi jeex ee shaqo qaran markaa waxa weeyaan aniga maanta farxad gaar ayay tahay in shaqo qaranoo diyaara oo wixii loo diraba diyaaruuhi halkan maanta gobolkii an gudoomiye gobola aan haddana mar labaad iyo mar saddexaadnan ku kulmi doonnodhallinyarada maanta halkan joogta waa shaqo qaran waxa ay yihiin muwaadiniin xalaala run ahaantii oo u diyaara hawl kasta oo qaranku leeyahay inay si mugle uga qayb qaataan maantana waxay diyaar u yihiin inay suuqii waaheen dhibaatadii soo gaadhay wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan nadiifintiisa iyo xaadristiisa ayay usoo diyaargaroobeen abaabul xoogla bay galeen intii ka dhaweyd gobolka aagaarkiisa joogtay waxaa laga yaabaa xubno kale o gobolamuaeb ahanoo jooga gobolka inyaguna ay ku jiraan wiilalye gabdhaba waxaan hubaa meesha lagu qaybiyo shaqada lagu qaybiyo inay si hagar la-aana u fulinayaano ka soo baxayaan waana sudaraacaynaa goobtiina nolo diro guddiga qaranka ee halkaa maamulaysa ay noo dirtaan tagaynaaymunaaantaay ardadeenii shaqo qaran oo aan maanta ardadii shaqo qaran ahayn laakiin ka mid ah saraakiil wasaaradaha oo dhan ka tirsan dowladda maraykanku lixdamaadyada bilowgeedii waxay sameeyeen barnaamij la yidhaahdo bis corabs madaxweyne kenadi baa hindisay annagiiyo qolyihii ay macalimiinta u ahaayeen baanu nahay dee cududa ugu badanee qaran uu adeegsadaano waa xooggiisu waa dhallinyarada dhallinyarada markaa waxaan leenha waan idinku amaanaynaa aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa hal abuurkii laydiin soo hindisay maydaan khasaaraynin markaa dawaydula socotaanoo dad farabadanoo kumaan kun kumaan kun ah ayaa waaheen joogay qof walba intaasoo qofbaa sii daba fadhiday dabaydna waxo dad ahaa saacad qudhay maxaanku dhahdaadda wixii ay wada gubteen maaha markii uu horraysay ee ardayda shaqo qaran ay ka qayb galaan oo ay tagaan suuqii dabku ka kacay kowdii bishanii ee waaheen dhowr jeero hore oo waxaa jirtay ay ka qayb qaateen ardaydu kuwaasi oo ay la tacaalayeen xaaladihii ka jiray goobtaasi cabdialm brown m m t v g